أودين إن مرحلة مقاعدك للدول له مناسبتك للدول كسلطان مدشن زوجي ميت يو داني يرد الرجع دمر بله مدشن عاوة صاع مري أينو كسل بندق أينو بوجا الله أونا حرساب ونحس الشيخ بومين وحنديكم هذا السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن أنا أتوحي أن أرى لها بدن كذي وحي كي يلان بوكا بيتشكا هرع يوغل دكا أو أنكا ورما يهدي أي تهي بوكا يا سيدي وكبلاوضي يهدي أي تهي دروفي كالدوانا أن لا صومري بوكا أن وحا صودم بوكا لغتا العليا غودهان وحن دونيا إن أن وحيوغا غود مرة أن لكن أن سمايو een ugu horeen ilaahay baynu mahadnaqayna oo de inaga halkan isugu keenay inona suursa galiyay buugan oo daabacan oo maanta kamida maktabada afka Soomaaliga guri kasta gaari doona maktabadaha gaari doona dadka research iyo cilmi baarista ku wada suugaanto ay heli doonaan ay tixraaci doonaan dadka wax qoraa ay tixraaci doonaan in buugan maktabada afka Soomaaliga ku soo biiray waa wax weyn oo ilaahay ina waafajiyay inoo fududeeyay mahadeeda koobaad ilaahay baale mahadeeda labaadna waxa la dadkii faraha badnaa ee hawsha igu garab galay oo aan ka xusayo ugu horeyn qoyska ee maxamed xasan sheekh muumin iyo abd fatah xasan sheekh muumin abd uriya ee saaxiibka xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo runtii bilowgii ilaa dhamaadkii ila marba ila hawsha dadal keedii igula jiray een waxaanu mahadnaqayaa madaxweynaha ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax al mujahid al akbar oo farxad ay noo tahay inuu caawana halkan ina la joogo runtii Cabdiraxmaan haday noqoto xogta baadidoonkeeda haday noqoto inuu dadka igu xiro haday noqoto een xafladan inuu maanta joogno iyo agaasinkeeda iyo dadkii isu keenisteeda habeen iyo maalin midda kama nasan mujaahidka waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waxaanu mahadnaqayaa saaxiibadaydii kale ee uu ka mid yahay qadar sheekh cali jawhar oo isaguna ka mid ahaa raggii hawsha mar walba igala hadli jiray waxaanu mahadnaqayaa nin yaroo halkaa fadhiya oo fahad axmed kaariye leeyahay oo dadaal badan oo dadka sida mutadawaca ila garab galay ahaa waxaanu mahadnaqayaa nin la yiraahdo Qula Artist oo ah farshaxan sawirada sawira Qula Artist waxaanu mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jad oo qabanqaabada xafladan kaalin weyn ka qaadatay oo qurxisay waxaanu mahadnaqayaa shirkadda Hema Bookies oo buugaagta inoo iibinaysa oo aynu ka heli karno xarumaheeda kala duwan iyo dukaamadeeda kala duwan ee gobolada dalka iyo degmooyinka oo dhan waxaanu mahadnaqayaa Astan TV oo heesaha iyo barnaamijka live iyo waxa soo dhani naga la shaqeeyay imi 17kii maalmood oo dambeeyay ama labadii wiiga u dambeysan wada shaqeeyaynay oo si nafur iyo una la shaqeeyay waxaanu mahadnaqayaa kooxda fanka ee dayax band oo runtii toddobaad aan seexanin sidii ay shan heesood oo macna leh oo kamida dhalkii xasan sheekh muumin ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen waxaanu mahadnaqayaa ugu dambeyn haaskayga Naciima Qaasim Jaamac oo runtii hawshan idee waxay leedahay soo jeed badan bay leedahay danta moogi badan bay leedahay iigu dul qaadatay wax fara badan duruufihii aan hawsha maaragtay aan ugu gooni baxay guud ahaan marka Soomaalida qoraalku waa dhaqan aad inoogu cusub dhaqanka qoraalku afka Soomaaliga waxa la qoray 27-tankii 27-tankii ilaa iyo 29-tankii waxa wadanka ka talinayay nidaam dictator abuurin baa jirtay ra'yiga dadka censorship baa jira hadii censorship jirana halabuurku ma jiro halabuurku wuxuu ugu macna badan yahay marka ay xurriyadu jirto meel aan xurriyadi jirin halabuurna ma jiro marka wixii intaa ka dambeeyna burbur baa la galay inaguna dib u dhis baynu galay
intan dambe ayaa ka aanka qalinku aad aad moodaa inuu soo kobayo marka ma helaysid wax badan oo hore oo horta la qoray oo aad tixraacdo helimaysid een dad fara badan oo aad xubta u doonanaysay oo aad wax bidaysay ayaa wax laga yaabaa dadka qaar kood inay laba bilood kugu qaadato ballan kaliyood la yeelanaysay dadka qaar koodna marka aad een de martido inay xubtiiba sidii de qofba garanaysa een hawl kale weydiiyay ay kula meereystaan een runtii hawl fara badan baa baarista iyo baaridoonka xubta marka wax la qoraya laga maraa guud ahaan oo wayn isla wada dareensanahay waxa inoo raaca daabacaada oo de ma haysano hay-ada dowladeed oo wax soo saarkan iminka xasan sheekh muumin dee ummadda leh soomaaliya oo dhan baa leh waa wax hanti ummadda soomaaliyeed leedahay marka waxay ahayd dowladnimaday ahayd inay ka jawaabto baahida oo ay wax soo saarkan daabacdo oo ay tifatirto oo ay ummadda gaarsiiso oo marka shaqadii dowladahan u haynaa shaqadii dowladaha ayaanu haynaa wuxuu kaaga baahanayaa deetana maalgelin buu kaaga baahanayaa dabadeetana xafladayn buu kaaga baahanayaa dabadeetana iibgeyn buu kaaga baahanayaa wixii oo dhabna waa dadaal qofeed oo hal qof ah marka madalaha noocan oo kale bugaagta lagu soo bandhigayo dad fara badan waxaa laga yaabaa inay sawirada iyo waxaa arkaan laakiin buug macno leh si aad u soo saarto oo aad halkan isu soo taagtaa hawl sahlan maaha waa nin soo jabay oo soo jabay oo soo gubtay wey waxaan u mahadnaqayaa daabacaadda shirkadda dahabshiil oo filaya inaanay cabdirashiid maxamed siciid guddoomiyaheeda waan u mahadnaqayaa oo qayb ahaan bixiyey daabacaadda buugga waxaan jeclay in sacabka loo tumo hadday joogaan iyo haddii kaleba waxa kale oo aan u mahadnaqayaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro oo isaguna wax ka bixiyey kharashkii daabacaadda buugga madaxda dowladda in fara badan oo ka mid a dee waanu casuunay waanu u yeednay madaxweyne ku-xigeenku oo halkan inoogu casuunaa cudurdaar baa noo yimid ah inuu xanuunsaday cudurdaarkaa waynu ka aqbalaynaa laakiin madaxdii kale ee dowladda inay cidi inooga iman weydo iyadoo aynu xusayno abwaankii heesta calanka sameeyey aynu caawa xusayno oo hoolkana hargeysi buuxin weydo dee calankan aynu ka sheekaynayno markaa miyaana dab inaga ahayn calan munaasabadan oo kale haddii ay dowladdu qaban weyday oo ay ka shaqayn weyday waxay ahayd inay soo camirto oo aanay noo soo dirin dee wasiir ku-xigeen ay madaxdii dowladdu halka sida bugaagta kaleba marka guud ahaan dowladda maxamed kaahin ayaa kharashka hoolka iyo xafladda iyo intaa daboolay isagana waynu u mahadnaqaynaa laakiin madaxdii kale dowladdu da inay madasha timaadaabay ahayd dhammaanteen bulsho ahaanna waan naclaananayaayo waxaan leeyahay maanta casarkii inay halkaas camirnaataabay ahayde haddii calanku dhab inaga yahay oo heesta calanka isla maalin walba isugu taagnaa dhab inaga tahay madasha baynu soo camiri lahayd marka taasina waa dee tijaabo weyn aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa aad iyo aad baad mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu علي يا هديه